maanta waxaa halkan kulan isugu yimi guddida ganacsatada ay iska soo xuleen maalmahan duruufihii ka jiray sarifka lacagaha magaalada Boosaaso iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaana kulankaas kadib loo gudbay in ay ku kulmaan halka madaxda dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Niqaash badan kadib iyo doodo badan oo runtii ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada hadleen arrimaha jira, waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo balaha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo sidii ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa ka sii wada shaqayn doona insha allahu ruta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku kusoo dhammaaday. Waxaana u sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto, wixii kale oo xalan ah uu noqon doona mid laga sii wada shaqayn doono. Aad iyo aad baa mahadsantahay wabillahi tawfiiq. Waxaan halkan saxaafadda lagu qabtay waa ganacsatadii iyo dowladdii uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha mudan dhamaanad. Waxaa laga wada hadlay xiritaankii Boosaaso iyo meheradaha guud ahaan, taasoo ay keentay dhibaatadii shilinka dadku saska ka qaadeen inaanu socon doonin. Shirkan waxaa looga wada hadlay in laysaga shaafiyo arintaas, in shilinku soconayo dowladduna ay damaanad qaaday inuu ka socon doono bangiyada iyo meelaha la midka ah sida kastamada dowladda hoose. Waxa kale oo laysla gartay in guddi arintaasi ambaqaada si shilinku damaanad u heli lahaa, iyo arrimihii markii hore laga wada hadlay arrimihii ka yimid dhibaatadu dadka looga shaafin lahaa, in laysla qaatay guddi ganacsatada ah iyo guddi dowladda ah oo ka wada shaqayn doona ilaa heer madaxweyne wixii suuragal ka noqdo insha allah. Arintaas ayaa laysla gartay. Waxaa kaloo la gartay in dadka meheradihii ay furaan maadaamana ay heleen damaanad inuu shaqaynayo shilinkii. Waxaan kaloo usoo jeedin lahayn annaga ka ganacsata ahaan dadka sariflayaasha ah, dadka meheradaha shidaalka haysta, dadka bakhaarada raashinka haysta, inay ummadda ilaahay uga baqaan naftigooda oo shilinka qaataan maadaama dowladdii ay ka sarifayso, oo dadkii aan lagu cadibin meheradii yararka ahaa sida kuwa shaaha gadaya, baalashlayaashii, baabuurleydii biilada ahaa, markay dadkaasi soo guraan in badiil loogu sameeyo loo bedelo, laakiin in shilinkii damaanadiisi ay caddahay, bangigu uu sarifayo maanta wixii ka bilowda sida madaxweynuhu amray, ayna dowladdu si aanba qaadayso xataa bangiyadii shakhsiyaadka ahaa in muxuu ahaayeen ay ka shaqaysiiyaan. Arrintaasi waa damaanad cad. annagu waxaan leenahay dadkaas ilaahay uga baqa insha allahu tacaala shilinkeenina inaynu socodsiino, inagu undamqano, inaynu isku dayno. Maanta ay taariikhdu tahay 9kii bisha 12aad 2020-ka waxaan hoolka shirarka rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso annagoo ah mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland ee wasiiro maamulka gobolka kan degmada iyo taliska booliska aanu shir kula qaadanay rugta ganacsiga, maamulka rugta ganacsiga iyo guddiga ganacsatada ay iska soo saareen. annagoo kaga wada hadalay halkan xaaladii muddadan ka jiray magaalada Boosaaso sidaan loo wada soconaba usoo xiraa suuqu dekedda shaqadeeduna ay taagnayd, arrintaasoo sida ganacsataduba ay sheegtay
iyo runta ganacsiguba ka dhalatay isbedeladii ku yimid sarifka lacagaha qalaad ama lacagta dollarka sixir barar ka dhashay kadib xiraashahaas iyo joogsashada shaqada dekedda ayaa shirar ay runta ganacsiga iyo ganacsatadu wada qaateen kadibna halkan aanu dowladda kula shiray waxaanu maanta isla qaadanay in dib loo furo suuqii magaalada boosaaso oo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dib u bilowdo isla maantay ama galabtaba dibna loo bilaabo dhaqdhaqaaqii shaqadii dekedda iyo dejintii doonyihii iyo howlihii dekedduna inay dib u bilowdaan haddii lahaydmo isla mar ahaantaasna ganacsatada iyadoo daraasad dhaba ku samaysay xaaladda shilinka iyo sidii ganacsatada iyo dowladduba isaga kaashan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa shilinka iyo lacagaha lagu sarif maxaa la yihahdaa sarifkiisa heerka sarifkiisaba in kadib laga wada hadlo haddii lahaydmo oo mas-uuliyadda ugu sarraysa dowladda ilaa madaxweyne ilaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiguba wadahadal laga yeesha haddii lahaydmo sidii loo ilaashan lahaa shilinka iyo qiimaha lagu sarifayo daraasadaasna haddii lahaydmo laisla arko waxaa intaa dheer sidaad la socotaanba madaxweynaha shalay ayuu wuxuu ku dhawaaqay qodobo runtii muhiim ah oo lagu maaragtay xakamaynayo sarifka lacagta qalaad ama dollarka si kale haddaan dhigo iyo ilaalinta shilinka intaba oo ay ka mid ahayd bangiga dowladda iyo bunuugta sida gaarka loo leeyahaba inay lacagta sarifaan in kastamyada dowladdu aysan ku jirin dekeddu lagu qaado ay dowladdu ku qaado wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hooseba ay ku qaadaan lacagta shilin soomaaliga canshuurta iyo dowladihii hoose sidii awalba ay u qaadi jireen inay u qaadaan shilinka waxaan xoojinayaa codsiga ganacsatadu halkan ay maanta kasoo jeedisay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ah in ganacsatadu ay qaataan shilin soomaaliga in lacagta la qaado ama ha noqoto ganacsatada yaryar ama ha noqoto ganacsatada waaweyn in shilinka dadka laga qaado oo dadkii loo awoodsiiyo inay shilinkii ay wax ku iibsan karaan maadaama dowladduna ilaalinayso in shilinku uu noqdo mid wareegaya ee aan mid meel ku xirayn haddii lahaydmo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa.